dalka iyo dibadda wax noogala qabta haddaa beesha shaqaaleednahay ama beesha hiraabaan nahay in wax nalaga qabto waxa waay saddex doobaan laheen doowa ceelurow waa nalaga kiciyey ceelliig tii labaad tii saddexaad hadday ku socotaa dhagaxa xoolaha meesha ceelka ay ugu fuulalayeen oo macnaha dowda ay ka cabaayeen yaa isbaaro loo dhigtay dhagaxaana dhiga macnaha lagu dhisihayaa hormuud waxaa macnaha dowladda jubbaland waxaa ka codsanaynaa inay hormuud naga qabato magaceedaanu lagu dhicihaya hormuud inay naga qabato hormuud qaxooti ma aha in nalaga qabto hormuud dowladdeenna inay naga qabato jubbaland hormuud dibka ay nagu hayso iyo federaalkaba iyo wixii xildhibaane iyo beesha shaqaaleed dacna ma doonayno mana doonayno.